وربحين تنهينين أوهينين كوز ماليزيا دتك جوجو ويد جوجان نلاش ماليزيا إقاب كذا سد أي تاي دليرتي قبلها ولا لا يوليش سكويهين أو نسبة أوجاي يعني مرة هاي يعني ما أنت والله في عن هاي أوف كورس خوف الخوف واضح وكتبان كان وايد جرتها أخوان بدل نوم ماليزين سكمال مجوجني شاشة راس بنجا أركسان وحن ناسان دت خاركين يعني ودونا جا تستان لكن دبر كان دتك توجتها سكسي على التوا سكتتر على مين ما يمشي راس شيء ما يبلون شجع يعني يبلون شجع مع دتك بدل مقارنة بصار يقول دتك بحس قروين لكن هدا حلقة نجوا حنا جوا آخر زمان قف كحم وعلى فيعناها قف كفيعم وعلى حمانا كله يعني ما يدنا دت فيعنا ما أنا وحنا وحنا جدنا وحنا جلنا دتك نيجي خنا نيجي خنا of course بنتما وهي مدة وحيتها صوت أنا مقارنة سودوين نمبر 1 saad ayaa ku soo aragtay inbo marabna anaga inuu muqaalkan dheeraado marabna muqaalkan inuu 8 daqiiqo na ku gaarsiino ana waa soo afjarrabna saad ayaa ku soo aragtay jawaabteed ayaan halkaan idin ku haynaa markii intaas laga soo tago waxa wax badanaa ama soo weydiisay ani armeena in aan kasoo hadalno arinta walaashayna qabsatay laakiin waxa jawaabeena dadka commenting soo qoray dadka kasoo hadlay maahan kus waxa jirto dad badan oo commentiyo no soo qoray asad badanaa muqaal u sameeyay channelkiisa aniga badanaa muqaal aan sameeyaa soo aan badanaa reaction aan sameeyo dadka badankiis waxay soo qoraan arimaan fanaan hebel soo qoray arimaan xun hebel soo qoray kus commentiyadooda waa arkaa markaas waa arkaa qarkood wixii suurt galo yani waa sameeyaa taasay tahay hada muqaaladan ugu dambeeyay badankood waxay ahaayeen commentiga ajoo maxalli kale isto miskiin wala dulmi maxaa waad laadiin unsuriina tiin haasidina tiin dad qaacna tiin artaas maxaa soo daan soo marka anaga ma is in dad tiri karno commentiyadeena jawaab ku aadan amaad si wada jir halkaan soo fiirsan ugu horeen inta aan u jawaabin ani armeena semanay جوابتا بحي أرمين وبحي هل جوابه بضل صوت؟ هو أرمين بحي أنوى بحي سنفي عان أرمين عاجيو أسد حاجيو ياه سيما نهاي مركا مكور مرة بس مكور مرة أظن سوري حي مش كنت بقال أنا جواب ماي أوي أضبط أضع يجرود وحلا يخوف كاوين ولا شرفا أوكي سكسا سكسا ما هدلاي أرمين جو ما هدلاي أوكي برفكت أوكي نمبر ون هدا قضب أو كل قاد خاد نهرتا مهي مدة أي دتك بدكي سيقول هاي الأرين كان محد وكسو هدلو بيسينا وحيتها horta waa walaashayna waa isxiriirna waa iswanaajina wax uqdadi maaragtay xaasidnimo codoodin oo dhaxdin anaga si goon ah u taalo horta abadantaas ilaaha og anaga og ciida og ma jirto sax talabaad waxay dhahayaan yaacni talabaadne gurigeena waa 23 level 23 ama dabaq 23 igana waxay joogan 12 sideed waa sideedna 12 level 12 yeah 12 igana waxay joogan ama waxay degeen 12 si fiican dibku u hore dhaco ama waxyaabaha u hore yani igi qabsadaan hadii ahaleed xitaa yani wixii ahaatabo dadku koow ay soo xariirinayaan waa anaga sababtoo ah diriskood ugu dhow ayaan nahay saasa aad maxamed dadka badankiisa waxay dhahayaan maxaa yani muqaaladaas uu soo hadlayseen walaashin wala ataagirisan waa ogna xanuunkeed anaga xanuunkeen waay anaga gabdhaan oo dhashay especially anaga shan gabdhaan oo dhashay waxaan la mid tahay gabdhaan oo dhashay la mid tahay xanuunkeed waa anaga xanuunkeena gabdhaha walaaliga xanuunkood waa xanuunkeeda taas cid diidan ma jirto laakiin anaga dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan muqaal badan waa sameynaa badana channelkii waa aragtiin asad channelkiis waa aragtiin yacni wax jaabo ma aragtay oo dhibaatooyin qof lagu hagarnaayo dhibaatooyin qof la soo gaaray wax jaabo yacni oo anaga kiiskeen ka baxsan badana kama hadalno laakiin si caawinaad iyo walaaltinimo iyo ma aragtay wax isu qabasho yacni gabadhaas aan ugu leedahay waan ugu leedahay waajibna saar waa walaalnimo saar marka si kastaa taa yacni dad badan waxa jirto oo hadalo si kala goon oo kala dhigdhigaayo waxaa laga dad badan inaan ugu dambaabeen dad badan maaragtay inay sidaa aragtay si personal si qaas ah inoo ataagareeyaan dad badan oo waxa jirto oo wadankan aan ku nooleen oo wadanka banaankiis joogo oo laga dhaadiciyo waxyaabo aan jirin oo yacni oo warbixin tan heenin oo heenin kus maleesiya dadka joogo way joogaan nolosha maleesiya iqaabkan sida ay tahay dhalinyartii gabdhaha iyo walaalaha wiilisha isku yihiin ama nisbad ogyahay yacni ma dhahay anaga dhamaantood waa wada fiican yahay of course qof walba qof waxa uu ka taban kar waa jirta muhiimadda waxay tahay sababta anaga muqaalka soo duwan number 1 anaga marul basrina was walaal jana was weeshana haddii ma aragta adheesaan yani maxaa u soo dhaweysan muqaalkaas anaga hooshaas ma ka hadalno hadaanu bar lahayn hadaanu bar lahayn muqaaladan dib u eega waa arki kartin hebelal la dili hebelal saan lagu sameeyay wax hasdan kama hadalno waxaan ka hadalnaa kaliya vlog reaction challenge bisha markaas badadaal oo entertainment ah alle waa taas adoo ah vlog iyo reaction okay dhimma la waan anay sema naysa in sheebo waxyaabahaas anay ma meel mar ay dhex galin okay marka fariinta aan hadda weli ma dhameysanin adaa ay dhex gashno meel amraxta ma xusuust laakiin miyimada waxay tahay
قفل بقى إلى أنتي وح أكتهي وح أذيب هبتت وح معركتي إيوه وح لقوسه شيرت وأنا كرسارة أنا قاعد بدنا معركتي يعني نوسة حد قد بيجران دت أنت جوجا هنقطع أم تبنا قدر هنقطع قفل بنوسة حد قد بي وأنا يعني سكر وح لو وش شيء قابل به نقطة عفسة أنا قلتها وح بروبلم أما وح أقدد أما وح دعبد أما الجواب وكارا دت كاس أكسمينه مجرتو ولا أنا هنا تين بنادنا تين واقف كرتين سكرت روح وفهم كرتين قف بنادق مرة بسرنا أنا ما توقف كرنا قف أكو حد قد بكرنا خلنا دون قاعد عكرا وح الباص ما كرنا بنادنا ونهاية لكن هذا بحد تاس أدي الشيء إن نظيف أكاهتان إن وح بمعرفته أقدد أدين قبل دت كمعرفته يعني سكر